السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنامج كنا ما أنت محكوسة سين برنامج كنا ما أنت وبرنامج مهمة قصة عضاء فريم مهمة أو قصة عضاء الصومالي ده من الصوت ده كان جارها الحافظ من يابلس تضبطني أين أجين وحماش أسكتاجن وحن كلا ربا إن كهذا الصومالي دي حافظ ده جنا وعضاء العضاء كبرن بحين جري صدق كونه قف أي كعضين جرن سيدر تاتي إني عضيان وكعرريان محيط هاي السبب وإنوك لديك هذا والله وضع أهرمون تكوات صومالي دا دقن حافظة سيدة وحاكا عضيين جيري صدح كون أوقف صومالي بضن باني ترتمي ودوكتهين سنة كان ودوكتهين مالنت التلادة إسوس عطا ومالنت برمريق دور الشدة برمريق اللي قوكا لبحية عدة أي تاجيريان حزبك ديمقراطي وأنا معلن مهمة دور شد ونجست توس لي ثلاثة صوص عطاء سيدر واحد كعدين جري ستح كون وقف لكن أدي روح عدي سجال يلا باتن قف هذا بقى ما حيد دبك الصوماليات وعرريان إني عدي أوكي هل كاسر بقى إن عدين شقيو عدين لو جاتن واحد عضي دك الصومالي دوحي وعرري عن دور الشذا ساد أكتهين لبق بقول أوقف الصوماليات أيه وحال لوس أوغي دب مسق ماس قار كود ولي محكمة دب أوس عطا دور الشذا قارنا بيل بيقاتين أوحي حناين بلا حبس بيقالين ولي بفدر على وانا صبح شرع جودين وافقتا واحد جري dad badan oo waayeel ah waxna aan qorin waxna aan akhriyin oo iyagana saas oo kale ku dhacday wali hadda daacwad u socoto waa 200 oo qof waad ku aragtay nuusiyada magaalada wiil kamida xitaa dadkaasi la yiri galti okay maxay tahay sababta marka ay dadku uga cararayaan hadeer waxa weeyaan وحا ترتمسا إلهان عمر يضد بضان الصومالية إلهان وحا البابة دا قراعية ودور الشدة دي كشقين يا عبد الرساق بيحي وحافظ السيدر دقن عبد الرساق بيحي سبب لغا مركي أي ودا ترتمين جمال اللغا قوليستي عبد الرساق بيحي سبب لغا وحو رسو فريستي إنو إساقو دات كان دعوي labadan boqol ee qof ee Soomaaliyeed ee maanta loo haysta dacwooyinka qaarna xukunkii soo dhameysteen qaarna maxkamaddu u socdaan waliba dad waayeela oo aan waxna qorin waxna akhrin ay ku jiraan ninkii dacwooyay horta Cabdi Saaq Biixi uu ahaa isagaana maanta albaabadii garaacay daas waa dadku oo carareen oo ay ninkii shalayna dacweynayay ayaa maanta doonaya in cod labxiyo wax aad iyo aad loo yaabay ku noqoto garbayna u leeyihiin oo waxa la yaani garta in dhaha laga marido waa run garbay u leeyihiin inay ka carara okay arinta kale ee jirta waxay tahay Soomaalidu waagi hore doorashada waxay u hayeen nafsad yaani niyad bay u hayeen inay codeeyaan qofka Soomaaliyeed ee marka soo baxay ay taageera run ahaantii gaadi ilhaan ahay community Soomaaliyeed cid walba ha noqoto qabiilka doonto ha noqoto aad iyo aad bay uga niyad jabeen maal alla iyo maalinta ay doorashada ku guuleysato ayaa dadka ugu dambeysa dib dambe uguma soo noqoto ka bacdina waxa ay gashaa arrimo aynaan u dirsanin wax ayna inaga qusaynin diinteenna iyo dhaqankeennuna ayna ogolayn tusaale yar waxaan idinku soo qaadayaa in dadka Soomaaliyeed ay taabatay runtiina ay arkeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee Twitterka ka buuxa ee Twitterka wax ku qora ee waxna qora waxna akhriya ee waddanka ku barbaaray xafladdii Sultan Seraar wixii ka dhacay waa arkisin dhalinyarada Soomaaliyeed bay ahaayeen community Soomaaliyeed nafsad weyn niyad weyn ayay u hayeen Ilhaan Cumar waana ka niyad jaban sida hadda aad wada aragtaan taasina waxaa sabab u ah
وحيالة بدن أن يدين فاهفاهين كرين لكن كل أن ليه نقوة عركتين نيوس كان قوة قرن مية جو إن أتكم مجسان سانج على هاي الآن مالن تلا دورتو أي عد كهشو أي عود دمبي إن يدب وصلنا عطى كمونتي قف كأرين تاس إيجو خلابسن إيجو دي دنو فرت وتعي فرت إلا هون تلا جمع قبضة مالن تاي دورشة كوكولة ستو أي عود دمبي إن يدب صوماليات أي سهر استاكتو اسكناف وحقبة كبعد واحد بلوضاء إن هولا أين أودرسن دين تاني لغن كينو أين أقولين أي هربوت أوكي تن دك عضينتي كعرارية والدعوة وعبد الرساق بيحي وقيستي كمنتقى الصومالية مك حقيقة لابطاء لك حظي ودعوة وقيستي سببتو ننكي شلي دعويني لا صفر استبابلك وحقو قرصدين معهين لا صفر استبابلك أيام ما أنت أدابك قراعي أو لكالي عضي قفول بمركة وحقو قرقوا لي هاي إنو عرر وأنا عضيني هدلان إذن لو ذا قيادة ماش أي مرسو سياسة دي بقالة دا قولك من السوطة إلهان وحالة ترتمية نين أفريكان أميريكان كبدا عيار جلمسة دخترة شان ماير او حزب الديمقراطي اه او مغالدا منيابوليس ماير كي و كوجيرو يي افر ماير او كاله waxay indoors gareen oo taageereen ninkaas madawga dad badan oo Soomaaliyeed iyaguna way taageere kaas niyi jab ayaa ku dhacay dadkii Soomaaliyeed ee xaafadaas wax ka soo dooran jab hadaba ummada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan gaar ahaan xaafadda sida iyo ogtihiin dadka la haysto oo dhan nuuseed ku qoreen wax la qarinayo ma qodobka labaad ayaan haba inaan dego oo ah fariin muhiim ah oo ku socota dadka iyo fariinka oo ku socota musharaxiinta dadka ku socota waxa weeyaan hadii xitaa aad xaafada deganeyn oo waalidka oo waayeel ah uu degan yahay xaafadahaas yaani ku dhicin arintii ku dhacday 200 ee qof ee Soomaali oo dad waayeel waayeel ku jira qof kasta oo Soomaaliyeed oo waayeel ah ama dhalinyaro oo codeynaya goobta codeynta markuu tago maalinta uu codeeyo ha iska duubo cadeyn haysta inuu maalinta codeeyo meel joogo yaani gudaha ma gudaha lama ogola kaamirad laakiin inuu maalinta codeeyo oo meesha joogo waxa dhici karta adigoon codeynin in sharcigaagi la haysto oo dhibaatooyinka ku dhacay dadkaas kale dadkii ka horeeyay dhibaatooyinka ku dhacay ay adigana kugu dhacdo arintaas laga taxadaro dadka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee waayeelada waalidintood ah ay degan yihiin guryaha dhaadheer sida Faragelin areaadaas oo ku yaala waalidka ka warhay waalidka ka warhay weydii waxaad ku tiraahdaa hadii aabaha adeerka hooyada ayeyda ay deedada mid ay degantay afariinta ma codaysay amma ya haday ku tiraahdo maan codaynin oo hadhow la arka in laba meelood waxeedii la isticmaalay oo ka codaysay waa hadda taagan dadka lagu haysto arintaas waa in laga taxadaraa qof kasta oo codaynaya waliba dadka waaweyn ee waayeelka ee masaakiinta ah wax laga naxo oo laga xumaado weeye awow Soomaaliyeed ayeeyo Soomaaliyeed hooyo Soomaaliyeed aabba Soomaaliyeed oo beeshina waxna qorin waxna akhrin in FBI ay intaas oo jeer intay guri u yimaadeen oo maxkamad federaal downtown taagan yahay maalin walba waayeel ah oo Soomaaliyeed waa wax aad iyo aad looga naxo waana calool xumo nuusiyada lagu soo qoray waa wada aragteen wax murad iyo hadal uu ka jiraa malaha
dadka waalidiintoodu degan yihiin xaafadaaso ka warhaya waalidintii waydiiya ma codaysan haddaanay odhanin maal hadday yidhahdaan maanaan codaynin iyo hadday yidhahdaan waa codaynay intaba inaad ka warhaysaan waa muhiim waana inaad wargelisaan oo aad tidhaahdaan marka qofkii codaynaya caddayn ha iska reebo sababtoo aan taa u leeyahay waxaa FBI guriga ugu timi gabar shan cod gabari u soo dhiibtay oon waxba ka ogeyn ay tiri kaala iraac halkaasaan ku soo ridayaa codadkii ilaahay amarkiis gabadhaasi 24-kii joogtaa waxaa badbaadiyey fiidio ay iska dubtay markii snapshot oo ay tiri maanta waxaan caawinayaa gabadha walaashay gabadha ay caawinaysay waa la qabsaday waa dambiga lagu soo kuwa dambiga lagu soo ogey ka mid tahay marka laga taxadaro dad badan ayaa jira oo sharciyadooda la isticmaali doono wadadii 200 ee qof ka horreeyay mareen ayaad marasa walaal waxaa lagu ogaanayaa qofku hadduu intuu isagu baxo codee qofuu codee oo markaad tagtid goobta codaynta maalintaasaan codeeyey dheh meeshii kaamaray leedahay waqtigii baa la arkayaa taleefoonkaaga ayaa xitaa waxaa laga arkayaa inaad lokeeshkaad joogtay saacadda noocaas oo aad ka codaysay markaasaan codeeyey dheh maalintaasaan codeeyey anigu maalin kale ma codaynin sababtaan taa u leeyahay waxa weeyaan musharaxiinta iyo dadka u ololeynaya magacyada dadka iyo adareysyada iyo wax walba informationka way haystaa hal tusaale oo yar ayaan rabaa inaan idiin soo qaado weelkii soomaaliyeed ee seediga u ahaa senator cumar faatax ee isagana hadda arrinta lagu haysto ee weliba aad aragteen in grand jury oo federaal uu been u sheegay dollaro kees lagu jaajgareeyey magacyo aan la ogeyn dad aan tegin meesha wuxuudii ayuu buuxbuuxiyey oo seedigiis uu geeyey oo loogu codeeyey qofna ma ogeyn markii la yidhi maxaa isku tihiin cumar faatixna wuxuu yidhi waxba waxaa la soo ogaaday inuu seedigiis yahay markii la soo ogaaday inuu seedigiis yahayna dee waa aragteen joornaalka ku aragteen star tribune ku aragteen fox news baad ku aragteen five witness baad ku aragteen wcc oo baad ku aragteen newsyada gobolka minnesota oo dhan waa laga soo daayay weelkaasi magacyada dadka ayuu isticmaalay dadkii laftooda hadda how many people waayeel soomaaliyeed ayaa maalin walba FBI-da iyo federaal kortiga dhandoonka ku taala taagan yaa geeyey oo ku sameeyey cabdirasaaq biixi buu ahaa cabdirasaaq biixi ayuu ahaa maaha ummadda soomaaliyeed in dhibaato lala gooyo dadku waa tartamaan waana kala guulaystaan laakiin maaha inaad communitygii soo damage garaysid dadkii shalay cabdirasaaq biixi uu dacweeyey ayuu maanta albaabadii ku garaacayaa oo leeyahay soo baxa xaadi aad looga naxweeya ugu dambeyn maraba barnaamijka inaan ku dheeraado soomaalida minnesota degan weliba dadka waayeelada ah waxna aan qorin waxna aan akhrinin ha laga warhayo qofkii codeeyey ha qorto maalintuu codeeyey iyo goobta ku codeeyey iyo timekuu codeeyey meel ha ku qorto qofkii aan codayn ee la yidhaahdo waad codaysayna ha caddeeyo oo ha yidhaahdo anigu ma codaynin sharcigaygii waa la qadiyaan u codeeyey musharaxiinta haddaba dib ugu soo noqonaya musharaxiinta soomaaliyeed ciddu doonaha ahaado ku doonaha ahaado please ka daaya ummadda lugooyada weliba kuwa ka shaqaynaya electionka dadkaas taageersan ee shaqaalahooda ee doorashadooda ka shaqaynayo ha isticmaalina dadka masaakiinta magacyadooda dembigii hore aad ummad geliseen ha gelinina soomaalida minnesota dhegaha furta wallaahi wabillaahi oo tallaahi kiisku xaaladdu aad bay uxun tahay diirada saneera ku haya soomaalida ilmaha arrintan yaa la sahashan dadka u shaqaynaya dadka musharaxiintana waxaan leeyahay dadka waalidkiin oo kale ah ee idin dhali kareen masaakiinta ah ee beeshikiin waxna qorin waxna akhrin haka been sheegina
قفقي عدين يصابح عدين قفقي عدين يقعد قابط عدين تحت لكن قف عن عدين يا لقب الشيء قف عدي يا الأورين قف كل عدي وحدع الدمطة أبيكم أنت صابح ذي أنت تكتي ماشي عدي سي عدي قف عدي سي وهذا الشرع يا قف كل وقف كل يرى الله عدي مرك أهلك تحضر إن شاء الله برنامجك واكب حياة وحمد الله لما أنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.